golaha faafinta dacwada ee saacadda iyo sidoo kale jaamacadda Addis Farac ee magaalada Burca ayaa munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen badi baa dhalinyarada kala duwan ee wax ka baratay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer gaar ahaan fasalada afraad ugu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco kulankan ayaa daaranaa dhiirigelinta ardaydaasi iyo sidoo kale sida ay uga gudbi karaan imtixaanaadka shahaadiga ay ku soo foole waxaana munaasabaddaasi ku casuunaa isla markaasina khudbad dheer ka jeediyey aqoon-yahan Ismaaciil Maxamed Carraal oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ugu horreyntii munaasabaddaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha saacadda waxaanu faafayinka bixiyay munaasabadani intada saacadda loo shiri dacwo gole dacwadeed oo golo dhalinyaro ah waa gole ku jiray saaxadda dhalinyaro muddo sanad iyo inkasta blood ku dhow golaha wuxuu fuliyay ama wuxuu ka shaqeeyay inta badan arrimaha dacwadda arrimaha dhalinyaradana yacni kama manayaba saacadda waa gole mar kasta ku hawlan ku suntan soo bulshadiisa waxay wax kasta oo wacyigelin ah ula gargaro wax kasoo baroorujinaya inuu isagana la ka qayb qaato waa gole mar kasta ku sifaysan yacni si bulshadiisa loo horumarin lahaa saacadda mar kasta yacni qabcan furan iyo qalbi furan baynu kusoo dhaweydoonta biidnillahi tacaala waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaya oo aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Addis gudoomiyaha iyo xubnaha iyo macalimiinta iyo barayaasha iyo ardayda dhigata jaamacaddan Addis baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyagoo barnaamijkan inuu caawi noo suurto galo yacni kaalin la xalle ka qaatay geesta kale waxaa halkaasi kasoo jeediyay khudbad dheer oo taabanaysa ardayda iyo siday guulo uga gaari lahaayeen mustaqbalkooda aqoon-yahan Carraale marka hore waxaad ka bilaabaysaa waxa weeye kayf anta maca allah subxaanahu watacaala adiga ilaahay sida isku tihiin waayo cidda aad gurmadka iyo hiilka iyo inaad guulaysato aad ka helaysa aad ka doonaysa awooddaas kale waa allah subxaanahu watacaala marka waa inaad ka fikirtaa cilaaqada rabbi subxaanahu watacaala ee ku abuurtay aad la leedahay waa inaad ka fikirtaa marka labaad adigoo isla qodobkaa taagan marjiciyadaada isweydii maxaa marjac ku ah maxaa naftaada iyo hawadaa ku ah noloshan iminka aad nooshaa iyo ardaynimadaada maxaa ku ah reference markaad wax diiddo markaad wax doonto markaad wax faalaynayso maxaa ku ah reference ku ah waxa ku xidi karee ku dabraa waa maxay ma hawadaada ma qabiilkaada ma waa maxay ma quruxdaada ma hugaaga ma cuntadaada waa inaad isweydiiso aad bay muhiim u tahay waxaa kaloo muhiima markaa inaad isweydiiso kayf anta maca naas oo waalidku ugu horreeyo dadka sidaa isku tihiin waa inaad isweydiisaa waa inaad liis qorataa si naftaadu stresska iyo in aad maskaxda ka mashquusho oo aad ka mashquusho wixii aad xafidaysay iyo waxaad akhrinaysay saad uga badbaado waa inaad nafsaaniyan laabtaadu ay nadiif noqoto sida ay nadiif ku noqon kartay ugu horreysana waxa weeye inaad cilaaqada rabbi subxaanahu watacaala aad la leedahay aad meel saarto inaad ka fogaato waxyaabaha ku caawinaya weeye wixii rabbi subxaanahu watacaala uu ka caroonaya inaad ka fogaato wixii uu ku amrayna qaadato awaamirta aad wada garanaysaan oo dhan inay raacan sidaad u dhaqanto how do you deal with the people dadka sideed ula dhaqantaa waa inaad isweydiisaa aad bay muhiim u tahay imtixaankii markaa wuxuu soo gelayaa adigoo nadiifa oo qofkiina laa qofna aan laabta waxba ugu hayn maskaxdaadu ay degan tahay oo aad saafi tahay warqad cad baa wax lagu qoraa laakiin marka hore haddii wax kale kaa buuxaan oo adiga laftaadu aad tahay aad rabash badan kugu jiro nafsaaniyan iyo badaniyan labadaba imtixaankana u adkaanaysaa sidaad u tahay waxaa xiga inaad isweydiiso kayf anta maca dunya wama fiiha oo ay ka mid tahay daraasada iminka aad hayso adduunyadan iyo waxa aad joogitaankeeda iyo asalkeeda iyo faraceeda mayada asala mise waa meel la sii marayo waxyaabaha inaad isweydiisaana aad bay muhiim u tahay waxaa markaa ka ratimaya oo su-aasha ah ma taagan tahay meel ama maxal ama goob aad maanta ku sheegan karto inaad arday wanaagsan tahay ka hadli mayno better arday wanaagsan waayo wax waliba waxaa laga bilaabaa from good arrimaha aan sheegay waxaa soo raacaya inaad eegto time managementigaada waqtigaaga inaad eegto are you organized in time ma organized karaysan tahay waqtigaaga ka war madaxweynaha jaamacadda Addis Farac ee magaalada Burco Professor Cali Cashuur Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyay ardaydaasi runtii muddo dheer baa soo qaateen muddadaasna way sii socon doontaa mid khayr qabto weeye guul bay gaari doontaan insha allahu tacaala waalidiintu ceynana waalidiintiina idin soo duceeyey halgan kuma dhammaado laakiin qof waliba intuu kaga hanayo kumii halka uga sarreysa ka gaaraan lahaydan ka dhigan wanaagay jaamacadda barnaamijtana macnaha kale runtii waa ka qayb aad bay ugu faraxsan tahay barnaamijtana macnaha kale jaamacaddu waa jaamacaddani mar kasta oo u baahatana insha allahu tacaala jaamacaddu waxay idin leedahay shaqadan iyo mid ka badanba diyaar baan idin leenahay talooyinkaad u baahantihiin aad iyo aad bay u fara badan yihiin talooyinka waayo
talada la insiinay waxay ku saleysantahay waa nixitaan la idinka naxayo adduunyadaanu idinka soo horeynay kadeedka iyo madxaha fara badan ee daadsan baanu garanaynaa intii aanu noolayn marka waxaanu doonaynaa jeclaysanaynaa in aad iska ilaalisaan idinku noo qodaxdaasoo waddadii aanu soo marray ama raggan odayaasha ee aqoon-yahanka iyo madaxda talooyinka idin siinayaan waxay ku saleysan tahay waddada laydin soo koobaya waddada dheer ee raggaas soo jawaaxeen ayaa laydin soo koobaya idinkuna ku intifaaca oo cilmiga waxaa ka anfacaya wixii aadna aad ku intifaacday bulshadeeduna ku intifaacen ayaa kaa raacaya gebagabadii munaasabaddaasi waxaa soo afmaray guddoomiyaha golaha boordhka jaamacadda addis ee magaalada burco maxamed cabdilaahi kaasi oo soo dhaweeyay ardaydaasi sidoo kalena sheegay in jaamacaddu mar kastoo furan tahay dhiirigelinta dhallinyarada gobolka togdheer saraarale runtii wuxuu idiin soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo nolosha oo dhan een anfacaya ciddii ilaahay ku duwo ha ka faa'iidaysato ha ku dhaqanto inaad isaga dargii soo baasto shahaadadii form 4 ka sidato ama jaamacadda ka baxdo oo aad shahaado shahaadooyinka la qaato mid ka mid a sidato iyo in aad aqoonteedii leedahay way kala duwan tahay aqoontu waa ta aada soo bandhigi kartid ee aada fagaaraha shaqada soo bandhigi kartid ee aada la iman kartid ee aada wax ku xallilayso ayaa aqoontii aada baratay ah shahaadada ta lagu qaataa waa ta imtixaanada lagu soo baaso ama soo qish ama meeshii aada doontaba ka soo wareego naftiina ha khiyaamaynina lajanadana waxa aan runtii uga mahad celinay soo qabanqaabisay in ay soo qabanqaabiyeen xafladan qiimaha badan laga bilaabo maantana sidii guddoomiyihii jaamacaddu sheegay saldhigga lajanadaasi sacaada saldhiggiinu waa jaamacaddan weeyaan wixii aa qabanaysaan way idiin furantay waana idinla shaqey wa khaalid bakayle fogaanada goxorta star tv burco